Dogtas Haringey iyo Edmonton waxaa hadda la idin kugu daray dukaan cusub oo Dallaston idin kaga furmay. Waxaadna hadda ka helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 50% off ah. Hadda qaada waxaad u baahan tahay hadhowdi iska bixi. Waxaad haysataa ilaa iyo 48 bilood oo ribo la'aan ah. Plus alaabta oo lagu keenayo laguna xirxiraayo taasi ay bilaash tahay. Na soo booqo ama ciwaankeena soo booqo www.furnitureroad.co.uk.